maamulka magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug ayaa amaro ka soo saaray rasaasta ay ridaan ilaalada musharaxiinta ka degaya garoonka diyaaradaha ee magaalada. Taliyaha booliiska magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa sheegay in taliska booliiska magaalada uusan u dulqaadan doonin dhibaateynta shacabka qaybihiisa kala duwan. Taliyaha ayaa hadalladiisa intaasi ku daray in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid waliba oo lagu qabto inay liddi ku tahay ammaanka deegaanada galmudug, gaar ahaana magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug oo haatan ay ku sugan yihiin siyaasiyiin kala aragti duwan. Waxaan joognaa caasimadda galmudug, waxaa ka socda doorasho, waxaa imaanaya musharaxiin kala duwan. Waxaan rabaa inaan baaqiga u jeesyo musharaxiinta iyo dhammaan dadka kale ee ciidamada ah. Meeshu ma ahan meelaha kale, way ka duwan tahay il waaye. Ishana fira hadday gasho waxay u baahan tahay in laga dhowro. Waxaan rabnaa si guud inaan bulshada uga mahad celiyo sida loo wada dhowraaho sharafta iyo karaamada leh. Waxaan rabaa inaan usoo jeesho musharaxiinta iyo dadka kaabeynka, intaba baabuurta iyo gaadiidka iyo qoryaha iyo dhammaan magaalada lala soo aadayo ama lala socdo. Markii wax yar la dareemo xabadaha la iska furayo, barnaamijkaas mamnuuc waaye. Waxaan rabnaa qoladii aan ugu tagno ama ku qabnana laamaha amniga waxay ka qaadi doonaan tallaabada ku habboon, dad mas-uuliyeena waaye. Waxaan rabnaa sidaan u shaqaynayno inay noola shaqeeyaan si uga habboon uguna wanaagsan. Waxaan doonaynaa marka in aan u sheegno inaysan jiri doonin, dhicina doonin qof inta taga meel la istaaga xabadaan dabaaldegaya ridaa, inta taga asugu iska iskaga rido qoryaan baraawasana dhehe la iskaga dayaha dadka qalqal gelinaya inaan la iskaga hari doonin. Raaga Xasan Cumar, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.